labada xildhibaan oo magacyadoodu ay kala yihiin xildhibaan xasan macalin maxamuud iyo xildhibaan cabdisaabir nuur shuuriye labada xildhibaan oo baaris dheer kadib ee xafiiska ay u muuqatay in ay galeen faldembiyeedyo u baahan in baaris lagu sameeyo si marka baaristaas loo dhammaystiro ee islamarkaasna haddii uu noo muuqato aan ku horgeyno maxkamadda awoodda u leh waxaan golaha shacabka iyo baarlamaankaba ka codsanaynaa iyo guddoomiyahaba in labada xildhibaan aan magacyadooda sheegnay laga qaado xasaanadda kolley dembiyada loo haysto iyo qodobada loo haysto way ku qoran yihiin qoraalka aan qornay sidaa darteed uma baahna faahfaahin dheeri ah intaas ayaan rabay inaan la wadaago waxaa kaloon rabaa inaan sheego cid kasta oo uu galo tuhun ah faldembiyeed mas-uul ha ahaado xildhibaan ha ahaado ama qof muwaadin ha noqdee in sharcigu uu itiigsanayo bahda saxaafadda waxaa soo badatay waayahan in saxaafaddu ay aad iyo aad iyo aad xadgudub xadka ka baxsan oo qaanuunku waafaqsanayn ay ku kacaan ama aqoon la-aan ha u geyso ama si ku talagal ha u geystaan waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ku xadgudubta sharciga inta qaanuunka ku siiyey xor baad u tahay qaanuunka inaad ku dhaqantaan haddaad qaanuunka ku xadgudubtaan sharciga inaad faysgaraynaysaan amar ayaan idinku siinayaa cid kasta oo isku dayda xadgudub sharci oo ama ha noqoto saxaafad ama ha noqoto cid kaleba ama ha noqoto khalkhalgelin in tallaabada sharci ee ku habboon aad ka qaadataan oo sharciga iyo kala sarreynta iyo kala dambeynta loo hogaansamo cidna waxa uu qaanuunku siiyey lagama qaadayo cidna laguma xadgudbayo laakiin ama ogaal ahaan la-aan ha noqoto ama ku talagal ha noqotay waxaa aada u batay inaan loo aabba yeelin kutumashada sharciga sidaa darteed xafiiska xeeraalinta iyo hay-adda booliska qaranka soomaaliyeed khaas ahaan hoggaanka baarista dembiyada oo taliyaalkoodii oo dhan ay garab fadhiyaan waxaan ku waajibinayaa oo dhammaan imaqlaya in ay dhowraan sharciga cid kasta oo sharciga ku xadgudubtana in sharciga la horkeeno aad iyo aad baad umahadsantahay.